kulanti wanaagsan markala saaxiibayaal waxa habeenkii xalay soo ifbaxay eedi garaad jaamac garaad cali u soo jeediyay irir Soomaali taasoo ahayd in hoos ka xiriirsan yihiin heshiisna ku yihiin duqeynta iyo xasuuqa shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool ee magaalada Laascaanood kadib markii xalay madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Bihi isagoo u murag furaya markhaanti beenaale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaashadaha soo hordhigay isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee ka yimid koonfurta Soomaaliya si xal ugu raadiyaan Laascaanood iyo Hargeysa kuwaasoo labadii bilood la soo dhaafay ku sugnaa Hoteel Mansuur ee magaalada Hargeysa iyagoo loo diiday inay madaxweynaha iyo isimada dhaqanka la kulmaan si ay wada hadal uga galaan arrinta Laascaanood iyo Hargeysa in madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Bihi oo markhaanti beenaale u furay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaysa xilli garaadka guud ee gobolada SSC garaad jaamac garaad cali oo caalamka u sheegay in duqeynta iyo dhibaatada ay ka midaysan yihiin Hargeysa iyo Muqdisho oo uu kala joogaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bihi oo ku jira tiim la yiraahdo Irir Soomaali taasoo uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kadib markuu xalay telefoon kula hadlay Muuse Bihi uu sheegay u sheeg caalamka in wada hadal ka socdo arrintanina ay tahay arrin u dhaxaysa Soomaaliland gudaheeda ay tahay taasina aynu ognahay meeshay wax joogaan Soomaalida ayaanu deeneynaa macnaha ay ka dhigan tahay in Muuse uu Xasan u sameeyo nafis siyaasadeed kaas oo beesha caalamka uu kaga gadayo inuu socdo wada hadal u dhexeeya Hargeysa iyo Laascaanood oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya waana wixii uu garaad jaamac garaad cali ka dhiidhiyay caalamkana u sheegay dhanka kale Puntland khilaaf sababay dagaal ka dhaca caasimadda Puntland ee Garoowe iyo khilaafka isimada dhaqanka ee soo jireenka ee Puntland ay ku kala aragti duwanaayeen sida xalka loogu raadinayo dhacdadii ka dhacday caasimadda Puntland ee Garoowe iyadoo xaalku murugsan yahay baarlamaankuna shaqadiisa u wato oo dastuurku u furan yahay maalmo koobanna ay uga hareen bishii loogu talagalay wacyigelinta dadweynaha ayaa habeenkii xalay waxaa madaxtooyada Puntland ku kulmay madaxweynaha Puntland Iciil Cabdullaahi Dani iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ka soo jeeda gobolka Mudug iyo Islaanka ka arrimiya caasimadda Islaan Ciise Islaan Maxamed kaas oo abuuray isu soo dhawaansho in xal isu soo dhawaansho sidii xal loogu raadin lahaa arrinta murugtay ee ka taagan Garoowe taasoo u dhaxaysa mucaaradka iyo dowladda salkana ku haysa dastuur furidda iyo jihada doorasho oo heshiis lagu yahay looga gaari lahaa doorashada soo socota halka madaxweynuhu leeyahay halka madaxweynaha iyo baarlamaanka Puntland ay qabaan in dastuurka la furo lagana beddelo tiro ka dhowr qodob oo gaaraya 30 si xal loogu helo arrinta xisbiyada badan ee Puntland kulanka madaxweynaha iyo isimada dhaqanka ayaa isu soo dhaweynaya guud ahaanba isimada iyo siyaasiyiinta ku kala aragti duwan doorashada Puntland ra'iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii la soo dhaafay kulamo gaar-gaar la lahaa siyaasiyiintii horay u soo maamushay dalka ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal madaxweynayaal madaxweynadayaal goboleedyo kuwaas oo Muqdisho u tagay ka qaybgalka shirkii golaha wadatashiga ee guusha ku soo dhamaaday waxaad ogeydeen in ra'iisul wasaaruhu uu casho sharaf u sameeyay ra'iisul wasaare Cumar Cabdishid Cali Sharmaake iyo ra'iisul wasaare Cabdiwali Cali Gaas ahaana madaxweynihii Puntland talada ku wareejiyay Iciil Dani kulankaas wuxuu ku soo dhamaaday is-afgarad kala warqaadasho iyo sidii loo wajahi lahaa doorashada soo socota ee dowladda federaalka Soomaaliya subaxnimadii hore ee saaka ra'iisul wasaare Xamse ayaa kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre si ay uga wada arrinsadaan waxna isaga weydiiyeen xaaladda dalka ra'iisul wasaare Xamse oo shaqada xafiiskiisa dardar gelinaya ayaa wada kulamo gaar-gaar ah oo la yeelanayo saamilayda siyaasadda dalka hadday ahaayeen madax hore iyo kuwa hadda shaqada hayaba walow aysan weli jirin ifafaalo wanaagsan oo isu soo dhaweynaya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya bal ila daawada aragtida dadweynaha ee ku aadan madaxweynihii ugu horreeyay Puntland maxkamad dastuuriya ka dhisa oo markii ugu horreysaba ay isla maxkamaddii isaga laga dacweeyo aragtida ay shacabweynuhu ka qabaan iyadana balan dhageysano xaaladda wararka ee kirwa media adigoo ku bilaabaya magacaaga magacaygu malaaq aadan cabdi ismaan weeye
horta waxaan ku faraxsanahay maxkamadda sare oo madaxweynaha sameeyay. Mise u aragtaa in iyadu qallaasihii garowe dagaalkii waxaabay ka dhacay ay weli taagayihiin in madaxweyne si cabdulaahi dani laga dacweeyo maxkamadda dastuuriga? maxkamadda dastuuriga horta madaxweynaha aad buu uga mahadsan yahay inuu sameeyo. haddana madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay waa qofkii ugu horreeyey oo maxkamadda dhisay, haddana isaga laga dacweey weeye. horta waxaa weeye waxa weeye marka waxaan leeyahay madaxweyne waxa weeyaan meel fiican baa wax gaarsiisay. haddii ay ku suuroobi weysay inaa baasii socotana waxa weeyaan budlaannimada wax walba ka weyn u taraasul budlaannimadu qolyaha mucaaradkana waxaan leeyahay waxa weeyaan nabad wax walba in lagu raadiyo bay ku wanaagsan tahay. wakaaladda wararka ee kilwamiidiya adigoo ku bilaabaya magacaaga. aad baan u dhowaa kilwamiidiya, bahdiisana waa salaamaya, waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdiciise, loo garan og yahay axbaab. horta maxkamadda dastuuriga hadday jirto waa wax wanaagsan in laga dacweeyo madaxweynuhu. dalkun inuu dastuur iyo nidaam leeyahay bay caddaynaysaa. waana ku mahadsan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani inuu maxkamadda dastuuriga noo sameeyey, walow aan qabno cabsi ah, weli inuu asiga daabka u hayo bahasha maxkamadda oo ay noqonayso dani ka dacwo oo dani u dacwo. laakiin haddayna taa ahayn waa wax wanaagsan weeye. madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani waxaan leeyahay waxa weeyaan madaxweyne dimuqraadiyadda baa ka shaqeysay, wax badan baa qabatay, waxaa joogtaa xilliga lagu nasin lahaa, dowladduna waa qori isku dhiib intaa geysay. waa ku mahadsan tahay madaxweyne Dani ayay dadka reer Puntland ku ammaanayaan inuu xisbiyada hirgeliyey, doorashadii dhaqaajiyey, meel wanaagsan oo dalku doorasho kale u guuri karo gaarsiiyey, sameeyey maxkamad dastuuriga si looga baaqsado in dadku faraha isku taagtaagaan oo qoryo laysu soo qaato. walow maxkamaddii markii ugu horreysay isaga dacwad laga geeyey, shacabweynaha ayaa isha ku haya maxkamadda dastuuriga ee Puntland siday u wajahayso kiiska musharrixiinta mucaaradka ah ee ka aragti duwan madaxweyne Dani iyo madaxweynaha hadda talada haya oo isagu soo magacaabay maxkamadda laftigeeda. taas waxay noqonaysaa xujo, waxayna xujo ku tahay madaxweynihii soo magacaabay maxkamadda iyo maxkamaddii shaqada dadweynaha loo diray. waxaan sugnaaba waa natiijada ka soo baxda kiiskii ay gudbiyeen siyaasiyiinta ku kalsoon sharciga iyo kala sarreynta dalka, iyagoo diiday inay qori kala hortagaan madaxweyne Dani. balse ugu horreyn waxaan ka codsanayaa inaad aragtidiinna hoos noogu reebtaan muuqaalkana aasaa sa u sheergaraysaan oo idin leegta kala bakaylin, aragtidiinna saliimana aa ku darsataan. hadday wax ka khaldan yihiin wakaaladda iyo qaabka timinteeda adoon ay timin, komentiga noogu reeb.